ay tahay aniga iyo walaalkeenan u baxna dalka dibadiisa caafimaad hadduu alle idmo aad ducada nagula garab istaagteen maantana garab istaag kale idinka codsanaynaa meel walba joogtaan baabuurkii sokoraa lagu shubay gaaskaas kor looga shubay cidda ku shubtana waa la yaqaanaa abo tiktokarkii weynaa iyo weli samfaliyi soomaaliyeed bilaabul shaabi oo in badan la la'aa oo isbitaal ku jiray kadib dhaabac xabad ah oo afka looga dhuftay ayaa ugu dambeyn soo hadlay yacni markii hore waa uu soo hadli jiray balse markii ugu horreysay ayuu muuqaal ahaan soo muuqday ilaahay ha caafiye waxaa ummadda soomaaliyeed oo ka codsanayaa in caafimaad dibadda ah loo diro islamarkaasina lacag loo aruuriyo isagoo nambarada lagu soo diri lahaa lacagtaasi uu kusoo qoray bar tiktokis ugu horeynba intaa ugudageli muuqaalkan haddii aad taqofna nagu cusub nagu soo bisrab sar sidoo kale muuqaalkan laga garay si muuqaal ku baaho dhanka facebook hadaanidaanisid bagekeena kusoo birofalo dhammaysanidiin bilaabul shaabi oo 3 toddobaad ka hor lagu dhaawacay muqdisho maqaayad ku taala kadib markii nin hubeysan oo bistoolad wata oo ku weeraray halkaas ayaa markii ugu horreysay soo hadlay isagoo ka hadlay daawiciisa markii ugu horreysay ayuu muuqaalan usoo hadlay haddii uu hadli karo waa uu soo wanaagsananaya maadaama xabadda ka haleeshay halkaasi oo ah meel halis ah oo xitaa qofka ay ku adag tahay inuu hadlo ummadda soomaaliyeed ayaa wuxuu ka codsaday marka in lacag loo aruuriyo isla markaasina loo diro caafimaad dibadda bilaal marar badan buu dad lacag u aruuriyay sax maanta isaga haddii uu leeyahay markii hali aruuriyay ceeb maaha because samafalo ayuu ahaa dadka abaarta heyso ayuu inta buuxo waxa uu sii jiray biyo oo dadka soo aruuriyay lacagta oo dadka uu ka soo aruuriyay buu biyo ugu iibin jiray sidoo kale cunto buu dadka u qaybin jiray maanta marka isagaa idiin baahan haddii shalayto uu dadka caawin jiray maanta isagaa noo baahan muuqaalka uu soo duubo bilaal bay la fiirsaday asalaamu calaykum ummad soomaaliyeed meel walbay joogaan waa idin salaamay waxaan idinkaga mahad celinayaa ducadii aad iigu soo ducayseen dhibkii isoo gaaray bishaan hadda gabagabada ah labadeeda alxamdulilah hadda caafimaadkayga in badan waa soo bogsooday rajadayda waxay tahaa aniga iyo walaalkeenaan u baxna dalka dibaddiisa caafimaad hadduu alle idmo ummad soomaaliyeed sida shalay aad caafimaadkeenna aad ducada nagula garab istaagteen maantana garab istaag kale idinka codsanaynaa meel walba joogtaan insha allahna waa rajaynayaa inana garab istaagi doontaan hadduu alle idmo nagana caawi doontaan safarkeenna iyo caafimaadkeenna bannaanka ah hadduu alle idmo waana mahadsantihiin bilaalow horta ilaahay ku caafiyo caafimaad taama ku rajaynaynaa hadda diiba hadli karto waa fiican tahay laakiin qaliin u baahan yahay hadalkan uu maaha qaliinkaasina waa in si degdeg loo qabtaa la dhahay qaliinkaasina mid gudaha dalka soomaaliya wax looga qaban karo ama meel xataa afrika ah maaha wuxuu u baahan yahay turkiga amba wadamadaasi horumaray oo dhanka caafimaadka tagay in la geeyo ismarkaasina qaliinkaasi lagu sameeyo ilaahay caafiyo qaliinkaasi ma garan karo nooca uu yahay maadaama xabadda lagu dhuftay eesan dhex fadhiisan jirkiisa oo maanta la dhihin xabad baa laga soo saarayaa balse anyway waa qaliin oo isaga u baahan yahay ummadda waxaa dhihi lahaa lacag u aruuriya inta awoodaan qof kasta intuu awooda ha u diro waxa ka badan keliya $10,000 oo aad u aruurisaan caafimaadkiisa iyo qaliinkiisa ku filan tahay marka bilaal in badan buu taleef soo firiyay dad masaakiin wax u aruuriye maanta isagii ayay haysataaye bar soomaaliya qof kasta wuxuu awooda bilaabul shaabi waxa ku caawiyo intaa ceeb yaa maxaa yeele soomaali ayaa waxay ku mamaaday ninba waa markiisa haddii dad masaakiin isaga u caawin jiray maanta isaga waa markiisa 3 toddobaad ka hor ayaa la dhaawacay kadib nin hubeysan waa la geeray nin heebkiisii meesha uu ka imaaday oo bistoolad ku weeraray kaa ugu talagalay inuu dilaba inuu dilo ugu talagalay ilaahay kabdaaday yacni dhaawacaan iyo hadda uu leeyahay turkiga rabaa iyo waxaa dhan ma jiri laheene ninkaa wuxuu rabay inuu isaga dhan dhammaystiro oo micnaha uu dilo laakiin horaa waxaa loo dhahay ala dila dhinto qofkii diisa dhammaato unbaa dhiman adduunka saas waay hadduu qofku dhaho ku dila idil leh ma ku dili karo ilaa iyo taada ee minallaahi ay kasoo go-do haddii taada minallaahi kasoo go-do haa maka waa dhimanaysaa markii aan ka imaano muuqaalka bilaabul shaabi waxaan aad iyo aad u la yaabay ninkaa majaajilista abtidiibaan loo magacaabo muuqaal uu leeyahay dadka badan ay ka falceliyeen oo shan lii soo dilaa shal waa ka mashquulay horta soomaali qabiila waale gaarigii oo isaga lahaa baa sokor looga shubay sokortii gaariga looga shubay wuxuu ku eedeeyey qabiil soomaaliyeed yacni haddii maanta ana shaqsi ah haddii sokor aa ku shubo gaari oo qof leeyaha qofkaasi qabiilkaa dhan muyuu caynaya waa may ana shaqsi ahay ada shaqsiyaa tahay qofkan shaqsi waaye qofkan shaqsi waaye qofna qabiil ma matalo abtiliibaan marka gaarigii sokorta looga shubay qabiil dhan soomaaliyeed ayuu u gafayaa bal muuqaalkiisa isla fiirsan
baabuurkii sokora lagu shubay gaaska sokor looga shubay cidda ku shubtana waa la yaqaanaa abo aa kula socdaa abo waa hee aa kula socdaa injinkiyaa istaagay sokoraa lagu shubay cidda sokorta ku shubtana gabdhihii ma jeerteenaya gabdhihii dhulbaantaa layska rabaa aamus abo aamus aboogiin iyo aboowayaashiinba wasa saanaa ila rabteen moo in baabuurka sokor la igaga shubo aan ana musisan wiilkiinana gacmaha uu ka hahaldo iska sugaadi iska hee sug war jiraba hee cakaaran baabuurkii waa istaagay gabdhaha ma jeertanay gabdhaha dhulbaantaa la hadlaane ama ayuuta ka soo baxa ama ayuuta gala adinkay idiin taallaa abo adinkay idiin taallaa ani waa aamusisan baabuurkaa lagaa wasaasasaso wadaa baabuurkaa sokor ku shubaya sokoraa baabuur ku shubay baabuur islaameed aad xoqxoqdid oo jijibisid taayaro dilaacisid sokor ku shubtidaa baratamo abtiliibaan 2 million uu qaatay abtiliibaan qaniis waa abtiliibaan waddanka uu ka carar sokoraa kugu dambeysa mo sokor baabuurkiinaa ku shubtid aa kugu dambeysa ciyaal yaryariis oo balwalle oo hooyada iyo aabihii oo ka soo cararay aa advantage ka qaadanaysaa sokor ku shubaa leedahay saas mo looba jooga gabdhaha ma jeerteen shuqulku ma laha waxaan 4 naagoo cabtooy ah oo nolosha ka dhacday oo caruurtoodii ka wada cararay oo nolol aahaysanin oo xakaar ku nool naaga ma jeerteena naag ma jeerteena adi kuma taqaanay shatafaka gabdhaha ma jeerteen oo adduunkaas deganoo ladanoo nolosha haysta noocyadaadoo kale maba daawadanba naag ma jeerteen naag ma jeerteena taqaanaa adi cabtooyaa taqaanaa adi cabtooy lee taqaanaa wax nolol ka dhacaa taqaanaa wax ilmihii laga wada qaatay oo nolol xakaara ku nool oo nimankii ciiriyey oo caruurtoodii wada jiran tahay oo wada tacbaana oo nolol xakaara ku nool adiga inta wax noocaay sanjiyada reerahaaga iyo caydabuus walaashaa iyo walaalkaana america waa degan yihiin kuna ceshan maayaan qaati billaahay kaa istaagay ninkii walaashiis xaraataa ninkii walaashiis xabsi u dira baaskiilkii la tuurta kulaa been badana walaashiisu xabsi u dira baabuurkeygana sokora ku shubta miya sokora gabdhaha baad waxaa looga qaadaa allah iska ilaaliyo alla maamooyinuu yaqaanaayo maamooyinka isaga uu yaqaanaa u baahanahaba annaga annaga waxaan baraadinaynaaba maamooyin kaba america hal mar haddii aad ku waalatidna dembi walbo aa gashid aa lagugu dhufanaa waxaa leeyahay ninka hala seexiyo hala seexiyo hurdaaba lagu qoraaba iyo daawooyin iyo cunto shaka dhanba waaba ka reysanayba dembi walba aa gashidna ilaahay maxamed sameeyaan ku dhaartay.